waxaan markaa kale oo asagana aan taasi u dirayaa qaali farxaan cabdiraxmaan jimcaale jaamac gaaruf oo isagana lagu dilay oo gacanka xaq daran ay ku dishay neef ku celiye iyo lehelow inta u dhaxaysa. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo in yaroo kooban aan ka yiraahdo dhibaatada ku dhacday Farxaan Gaaruf. Farxaan Gaaruf wuxuu ahaa nin dowladda qaali buu ahaa, wuxuu joogay maxkamadaha, wuxuu ahaa nin dadka markay isqabsadaan reeraha iyo isqaba iyo dadka maaragtay lacagaha iyo waxyaabaha yararka isku qaybsada diinta Islaamka ku kala saaru ahaa. Nin wadaad u ahaa, nin qaali u ahaa, niman dabley ah oo kasoo gudbay xuduudda Cabudwaaq iyo deegaanka u dhaxaysa dhinaca Cabudwaaqna ka yimid ayaa dilay oo toogtay, harcad bayna toogteen, asaga iyo wiil yaroo la socday dhaawac bay dileen. Si kastaba ha ahaatee, markii ninkaa la dilay, new boliiska deegaanka waxay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen ayaa waxaa caddayn u ah wixii aan maalin walba ka hadli jiray ee ah Mustafa Cabshir iyo dowladdiisu inay diyaar u yihiin amarna ku qabaan in gobolka Doolo uu noqdo meel aan xuduud u lahayn, xuduudda gobolka Doolo iyo Dox inay noqoto meel aan xuduud lahayn oo ay dadka Cabudwaaq degan iyo nawaaxigeeda ay ka ilaa iyo balanballe degan ay ka iman karaan, ay deegaanka meeshay doonaan ka mari karaan, qoryo ku wadan karaan dalka gudihiisa. Laakiin dadkii deegaanka u dhashay ee deegaanka lahaa hubkii laga ururiyey oo aan loo ogolayn nin deegaanka u dhashay oo neef ku celiye degan ama lehelow degan ama caleen degan ama degan maxaa la yidhaahdaa shilaabo degan inuusan qori wadanin. Laakiin nimanka mareexaanka ah ee ka yimaada meesha la yidhaahdo Cabudwaaq ay qoryaha la soo galaan dalka gudihiisa, waa amar jigjiga ka yimid, waa amar madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo hoggaankiisa nabadgelyada deegaanka iyo boliiska ninka new boliiska ninka xukuma intuba ay mas-uul ka yihiin wey, oo ay qayb ka yihiin oo ay fulinayaan awaamiir waa hore lagu heshiiyey oo Abiy Axmed iyo Farmaajo iyo Mustafa Cabshir ay ku heshiiyeen ah in si kastaba ha noqotee dadkan deegaanka xoog lagu soo dejiyo. Gaar ahaan waxay ku wajahan tahay beesha Farmaajo oo ka dhashay in deegaankan xoog lagu soo dejiyo. Si kastaba ha ahaatee, sharcigii u deganaa deegaanka ee ahaa qori inuusan qofka wadan karin waxaa lagu fuliyaa oo keliya dadka deegaanka u dhashay, dadka ka yimaada gobollada Cabudwaaq ka yimaada, balanballe ka yimaada, qoryahay la soo galaan dalka, qoryahays wataan, ninka new boliiska ay soo dhex maraan iyagoo qoryahooda wata, baabuurra baroonahay la soo galaan, hubbay la soo galaan. Waxaa markhaati idinkaga ah Farxaan oo ah qaaligii gobolka, qaaligii degmooyinka, oo shaqadiisa gudanaya in harcad ay niman mareexaana ku dileen neef ku celiye iyo lehelow dhexdiisa. Taasaa markhaati cad u ah in ay jirto wax la yidhaahdo double standard oo dadkan lagu gumaadayo oo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee deegaanka ka dhacaya ay mas-uul ka yihiin Mustafa Cabshir iyo ninka new boliiska xukuma iyo Farmaajo barnaamij ay isla og yihiin inuu yahay. Shalay waxaa la weeraray Beelo Ismaaciil Gumcadlaah oo degan neef ku celiye agaarkeeda, niman ciidamadii new boliiska ahaa meeshii ay raadin lahaayeen nimankii dadka laayay oo hubka watay, meeshii ay raadin lahaayeen shacabkii bay ku soo noqdeen. Nimankii masaakiinta ahaa ee la laayay ayay haddana hubkii ka ururiyeen oo qoryihii ka qaateen oo ay dhibaatooyin badan u geysteen. Aniga marka waxaan ku gubaabinayaa dadka halkaa degan,
مقابلك هالك هاد دقن قارهان مكاهيلك قارهان موسق معلي إسماعيل معلي ورعيدن الدفاع عيسى مجرته وهذا ركتان نينك ما أنت إن عبود واقعي مادة ستوس يسوي قرقي سوى تأيو سوق قد به نيو بوليس كل عقب يقاطع نمن كم ضحنا كا نيو بوليس كل عقب على السيا ونمن لالوش يقمر يقاط يبلايو يناقو يبلايا على السيا وحبيرات نبتقليا إلى عليا مجرته حبيرات een mar alla markii dib dhaco oo dadka la laayana si shacabku aysan uga hortagin arintan si shacabku aysan uga caroonin ama aysan dhibaato uga keenin ayaa waxa lagu sameeyaa shacabki baa la weerara waana waxa ku dhacay weeye maanta een dadka degan een aaga een maxaa la yiraahday nafku cali iyo lehelo iyo ilaaya caleen dadka degan maanta waa la weeraray shalay sababta loo weerarayna sababtaas ayahay marka war muhiimadu waxa way war ma ila ma qasna ayaad sugeysaan aqligiinu miyusan keenaynin war waa la idin ka dhan yahay dawladda mustafa akhtar waa idin ka dhan in la idin baabiyo oo la idin lugooyo oo dhibaatooyin la idin geysto oo la idin tirtiro oo dhulka la idin la yeesho ayay ka shaqeynaysa maadaama marka aysan dawlad ahayn oo waxani ay burburtay oo Itoobiyadii weynayd ee sareysayba lagu kala tagay yaan la idin dawladeynin idinka yaan la idin dawladeyn dhulkiina ilaashada dhulkiina ilaashada dhulkiina ka ilaashada tuugada in Cagjar iyo farmaajo ay soo maleeyeen dhulkiina ka ilaashada ragga hubaysan ee dableyda ah ee abud wax ka imanaya ee friiga ah ee say doonaan u soo galaya deegaanka ka ilaashada dhulkiina oo raggiini haldoorkiini laayay haldoorkiini baa la laynayaa ma kula tahay inuu Mustafa Cagjar dan kale yahay haldoorkiini in la laayo ma kula tahay in Cagjar iyo Xuseen Qaasim iyo ninka wasiirka taliyaha New Police ka inay dan kale yihiin ma kula tahay dan kama ilaaha waxna kama gelin marka idinka la idinka rabaa inaad isku tashataan oo deegaankiina ilaashataan dawladdani way burburaysaa Itoobiya dhan baa burburaysaa een nabadgelyada idinka la idinka rabaa inaad sugataan idinka la idinka rabaa inaad xuduud xirataan inaad maleeshiyaad samaysataan idinka idin alaaliya oo danihiina ka shaqeeya taas waa mid een waxaan kaloo rabaa inaan xusuusiyo gobolka Doolo waxaa dhib ku haya ninka commissionka police ka xukuma ninka commissionka police ka xukuma ee war dheer fadhiya lacag baa loo keenaa lacag baa qaataa wuxuu ka qaataa abuud waqba lacag looga keenaa Soomaaliya lacag looga keenaa xamar baa lacag laga keenaa niman lacag wada maalin walba yimaado war dheer ninka commissionka police ka ah halays ka qabto reer Doolo ninkaasi nabadgelyadiini halis buu geliyay halaag buu idinku abuuray dhib badan buu idin geystay een ninka iska qabta ninka commissionka booliska ee Doolo madaxda ka ah gaar ahaan war dheer jooga ninkaas hal iska qabto waa muhiim in ninkaas la iska qabto in ninkaas la iska ilaaliyo waa muhiim een dhibaatooyin badan oo idinku hayaa waxaan rabaa marka inaan idin sheego war waddankan idinka iskale nabadgelyadiisa ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa dhibaateysan meel walba nabadgelyo xumada ka jirtaa een Itoobiya way burburaysaa Itoobiya ha burburtay wax idin diyaarsan oo maanta deegaanka Soomaalida u diyaarsan ma jirto ninkan tuuga ah ee ina Cagjar ah ee ina gumeedka ah wuxuu qaadanayaa boorsadiisu qaadan doona boorsadiisa ayuu qaadan doona wax haba yaraatee asxaana oo uu deegaanka u hayaa ma jirto waa ninka awaare ninkaad aragtay ka soo saaray wax uu asxaan ogaadeen u hayana ma jirto wax uu asxaan Soomaali u hayana ma jirto hadduu Soomaali asxaan u hayo dadka dulman buu xaqooda siin lahaa wax u qaban lahaa een marka waxaa cadeyn u ah arintan inuu sandan kala hayn cadeyn bay leedahay marka idinka la idinka rabaa inaad waddanki hanataan new police ku inay diyaar garoobaan in new police ka nimanka madaxda oo ah laga bedelo oo la casilo waa muhiim nimanka maanta madaxda oo ah new police waa niman khatar ku ah deegaanka noloshiisa
deegaanka nabadgelyadiisa dareegaanka jiritaankiisa intaba khatar ku ah inay maamulkaas sii hayaana waa arrin khalad ah wey si kastaba ha ahaato Itoobiya way burburtay dagaaladii meeshay maraya waa la socotaan waxaa loo baahan yahay in lagaga hortago nabadgelyada in la ilaaliyo in isku tashi la sameeyo in shirar la qabto inaad isu timaadaan ka tashataan danihiinna iyo aayihiinna inaad ka tashataan inaydaan isku hallaynin nimanka maanta hoggaanka idin haya inaydaan isku hallayn because berri bay tegayaan boorsadooday qaadanayaan wayna ka cararayaan marka hadalkayga waxaan ku soo gunaanadayaa waxaan aad iyo aad uga damqaday oo aan aad ula yaabaa marmarka qaarkood gabdhaha dowlad deegaanka soomaalida gabdhaha fanaaniinta ah ee inta la geeyo eriboodka maanta oo dhan qoraxda taagan oo maanta oo dhan isruxaya oo amxaarada iyo gaalada wix alla wixii gaal yimaada lagu soo dhoweynaya war gabdhaha iyagii baa gaalo lagu soo dhoweynaya gabdhaha iyagii baa gaalo lagu soo dhoweynayaa oo maanta oo dhan gaalo u niikinaya u ruxaya ilaah baa idinku dhaarshay amxaarka shalay gabdhaha iyaga hortaagnaa ee gabdhuhu ay isruxayeen oo dhaantada tumayeen amxaarkaasi miyuu u qalmaa gabdhaha iyaga in la hortaago ma xaq buu u leeyahay awey wadaadkii shibili ee hargeysa ka qayliyey gabdhaha hargeysa ku qayliyey awey muu ka hadla gabdhaha talkiisa ee absame ee maanta oo dhan qoraxda taagan ee maanta oo dhan qoraxda taagan ee saaka toddobadii subaxnimo sida loo geeyo 5 o'clock amxaar xun iyo naag xun oo istaaga ku kaadida taagnida naag xun oo ku kaadida ay gabdhihii maanta oo dhan qoraxda u taagan yihiin oo futada u ruxayaan oo u niikinayaan war ilaah baa idinku dhaarshee gunnimada intaa leeg baleeg awey sheekh shibiligii ka qayliyey awey culimmadii ba ku xirnayd ku xirnayd maxaa la dhahaa buurta ku xirnayd awey awey kuwii u maxlali jiray in cagjar kuwii xaaraanta u maxlalayay in cagjar awey war gabdhaha ka soo kaxeeya meesha gabdhaha u diida meesha in cagjar gun weeyaan gun dhashay waxba ma siiyo gabdhaha gaajuu ku dilay gabdhuhu waxna ma cunaan waxna ma cabaan waxna ma haystaan lacagna lama siiyo mushaarkii uu ka jaray haddana saasay tahay qoraxday taagan yihiinoo kii xumaaya dayuuska ah ee xuseen qaasim baa meesha ku ururiyey gabdhihii wuxuu ku ururiyey eriboodka ku ururiyey war miyaydaan bini aadan ahayn war miyaydaan damiir lahayn waxaa gabdhaha iyagii maxaa loo silcinayaa maxaa gabdhaha iyagii loogu soorayaa gaalada maxaa loogu soorayaa amxaarada maanta oo dhan ay taagan yihiin eriboodka jigjiga ay taagan yihiin carwakaasi sheekh shibilaha ka hadlo gabdhahaas ha ka hadlo hargeysuu ku mashquulsan yahay iyo wuxuusan dan ka lahayn oo waxba ka gelin may ka hadlaan culimmadu ma ka hadashaan culimmoy ma ka hadashaan dadkiinna sheekh umal muu ka hadlo sheekh shibili muu ka hadlo culimmadu may ka hadasho gabdhaha lagu silcinayo jigjiga ee maanta oo dhan amxaarada u niikinaya maa laga hadlo ee damiirka damiir hadduu jiro oo damiir aad leedihiin maa ka hadashaan taas hargeysuu ku mashquulsan yahay wuxuu leeyay waxa hargeysa ka socda waa diidnay ilaahay raalli kamaaha waxa jigjiga ka socda ilaahay ma raalli buu ka yahay ilaahay ma raalli buu ka yahay sheekh shibiliyo haddaad videogan u geeya sheekh shibili ha ka hadlo gabdhaha jigjiga lagu rafaadinayo ee maanta oo dhan eriboodka taagan ee inagumeedka uu maanta oo dhan gabdhuhu niikinayaan oo xitaa hadhow aan la soo qaadin oo looga soo tegayo eriboodka annagaa aragnay 100 jeer gabdhihiioo laga soo tegay oo laga cararay oo nimanka madaxdii markay soo dhoweeyeen gaaladii ay gabdhaha ka soo tageen annagaa aragnay 100 jeer sheekh shibili ha ka hadlo sheekh umalna ha ka hadlo sheekh horseedna ha ka hadlo ha laga hadlo gabdhaha meesha lagu silcinayo ee maanta oo dhan gaalada lagu sooraya ha laga hadlo ee jigjiga eriboodka taagan eriboot jigjiga eriboot taagan ha laga hadlo waana dulleeyeen kuwan dulli bayna badeen ilaahay ha ka qabto ummadda dulli bayna badeen inay ilaahay waxa laga sheegay kanaa ka daran ha keeno walaaladii ha keeno gabdhaha walaaladii ha keeno meesha iyagoo amxaarada ha soo dhoweeyaan iyo gaalada laakiin gabdhaha iyaga in lagu soo dhoweeyo ma aha amxaarada iyo gaalada arrintaasi waa in ay dadku damiir yeeshaan oo ka damqadaan oo laga caroodo weeyo arrintaasi la joojiyo weeyaan
ina aqjar amharada oo gabdhaha ku soo dhaweynayo waa in la iska qabtaa waa in laga joojiyo way dadka hana loo diyaar garoobay isbeddelka Itoobiya ka soo socda isbeddelka Itoobiya ka soo socda ee ka soo cusboonaaday ha loo diyaar garoobo hana laga hortago kala qaybinta iyo qabyaaladeynta iyo qurunka iyo waxyaabaha aan macnaha lahayn ee dadka lagu lugoynayo ha laga hortago هل لقى هرتقو؟ دتكون هم يدوب هل لم يدوب؟ قارهان إن عكش روحوا آدي سووا مشغولين وكل قيبي أوجادينك وروجادين أم يدوبة إذن كاس كدنا إذن كاد ظلمان ما أنت إذن كاد ظلمان يدوبة أم يدوبة دنتا دنتين أم يدوبة دنتا أمدنا أم يدوبة وما هتنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.